بلد وينه كل جد معها بلد وينه دتك الصوماليات أردن أيام ما هي لشرة بلد وينه بني آدم كله أبوري أمير كقوردن أيام لشرة سادرت وحن لنا هاي بلد وينه كل جد معها بلد وينه من يتجويس بلد وينه جهات كي أيودي ويسيس صدح جبارتي هذا بقى وين السيس صدح جباري سهدي لا إله وين سيل جباري دونها دتك الصوماليات أردن أو أي حكومة دوه رئيسنا أيجا أي لشران لنا عول بنو يكتاجيهم رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أنت وحن إمد مجال هذا بلد وينه أنا سفر وضحك وجب مغنا وان كنتي كدورتين عن وجب الله وعيدا نور الريموت ومركب كوباد إن أي تهاي مجال دي أي كب الله وتي لحشة أما دبشة دب حرينتها إيو دول مديد ك دتك الصوماليات marka labaad oo runtii taa darteed arinta darteed iyo in dadka Soomaaliyeed ee dulmiga laga dul qaado ay argagixisadu ama khawaarijtu ay u beegsatay ee magaaladaas oo markii kaliya markii yaani ugu horeeyay magaaladan si gaar ah ay u taageersanaan ahayn ee marar fara badan oo hore dad sharaf leh oo karaamo leh oo aad u qiimo badan oo deegaankaana hore ay ugu wada shahiideen tii ugu dambeysayna dad fara badan ku shahiideen halkan oo hadda loo jeedo waa magaalada Beledweyne dhibaatooyinkii ka dhacday maalinta dhaweeyd ee qaraaxyada faraha badan ay ka dhacayeen wax kale looma taageersan ujeedku wuxuu ahaa in la qabjabiyo in loo sheego in ay keligood yihiin in loo sheego in cid garab istaagaysan san jirin in lagu qasbo in ay ka laabtaan geesinimada iyo la dagaalanka iyo in ay la jihaataan oo ay ku jihaadaan khawarijta waxaan u sheegaynaa marka koobaad anaga oo runtii ka xun dhibaatooyinka meesha ka dhacday anaga oo u tacsiineyna dadka Soomaaliyeed ee waxyeelo ka soo gaartay ama naftooda ka soo gaado waa u dhintaano ama xoolahoodi iyo hantidooda ka soo gaado ha ku burburto runtii waxaan leenahay Ilaahay sabir haydin ka siiyo Ilaahayna wax ka khair badan haydin ku bedelo nimankii ama khawarijti u maleeyneysa magaalada Beledweyne inay kaliye tahay waxaan u sheegaynaa inaysan kaliye tahay marka koobaad Beledweyne kaliyeed ma aha Beledweyne dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa maga ayaa la jira Beledweyne bani aadamka Ilaahay abuuray emirka qabo dhan ayaa la jira saa darteed waxaan leenahay Beledweyne kaliyeed ma aha Beledweyne man yajabays Beledweyne jihadkii ay waday ويسي صدح جبارتي هذا بقى وين سي صدح جباري سهدي لا إله وين سي لح جباري دون تها دت كصومالي هذا دن أو أي حكومة دوه رئيسنا أيجا أي لشران لنعول بنو يكتاجيهم أنت أسكتب رنتي وحان ربع هنا هل كان يسوي شيء ديو لما دت كصوماليات هدي جرتو صومالي نمو هدي جرتو مسلم نمو هدي جرتو إن وحليسوي هاي qof kasto Soomaaliya cid kasto Soomaaliyeed oo aan ka bilaabayo kuwa Soomaaliyeed heer baraadir aan ka bilaabayo oo aan ku xujisinaayo reer Jubaland reer Southwest reer Hiiraan ma aha reer Hirshabeelle reer Galmudug iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliland Soomaalinimo haday jirto waxa la idin ka rabaa meeshan in la idin ka arkaa la rabo dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay halkan yimaadaan oo ay cadeeyaan Beledweyne inaysan kaliye ahayn Beledweyne inay walaal leedahay inay dal dad garab taagan ay leedahay waxaan ka rabaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool in ay muujiyaan Beledweyne inaysan kaliye ahayn waxaan rabaa dadka qurba joogta inay soo abaabulaan waxaan rabaa in keligood dadka gudaha jooga dagaalkan gelinayna safka hore ay ku jiraan laakiin dadka qurbaha jooga waxaan ugu baaqayaa dhismaha dhulkan ayaan ka rabaa waxaan rabaa muddo kooban dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah waxaan ka rabaa inay meeshaan dhisaan muddo 2 bilood aan ka badnayn gurmadkooda aan rabaa qof kasto Soomaali ah waxaan rabaa Beledweyne inuu yimaado waa marka aan ku celinayaa haday jirto muslimnimo haday jirto Soomaalinimo hadii wax la isu yahay waa haddii dab ka tahay dadka Soomaaliyeed in argagixisada lala dagaalamo oo khawaarij la iska celiyo waa inay Beledweyne imaadaan
dowlad goboleedyada dadka jooga waa inaan halkan ka helnaa. Civil society-ga dadka Soomaaliyeed ee ah hay-adaha ama ururada civil society-ga waa in halkan laga helaa. Shaqadoodii waata, shaqada laga rabo waatan. Waa inay u soo gargaaraan, waa inay garab istaagaan magaalada Beledweyne iyo shacabka reer Hiiraan, waa in la garab istaagaa. Xukuumadda dan qaran ayadoo ka jawaabaysa howlahan caddaynaysa inay garab taagan tahay shacabkeeda, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo reer Hiiraan, waxay marka koowaad ay ku dhaqaaqday oo ay diyaar la tahay gurma degdega ilaa 20,000 oo qof raashin ku filan. Maxamuud baa jooga oo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo diyaar lah, si degdeg ay u soo gaaraysa hadii Ilaahay raaco. Waxa runtii aan ku faraxsanahay iyadana biyaha marka loo yimaado in ay diyaar la yihiin 3 ceel oo ceel gacmeedka loo yaqaano iyo 2 ceel oo riigag ah ayaa diyaara, oo ay wasaaradda biyuhu iyaduna si degdeg ah hadii Ilaahay raaco ay uga hirgelin doontaa meesha. Waxaa kaloo jiri doona oo aan ugu bishaaraynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dulmidiid geesiyaasha dulmidiid, wasaaradda biyaha iyo energy waxay diyaar la tahay iyadana in ay biyo dhaamin u sameyso ciidamada furinta jooga hadii la yiraahdo, oo biyo dhaamin loo sameeyo. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaar la tahay sahay dawo oo ku filan ayay diyaar la tahay oo diyaar ay keenaysaa. Intaa waxaa dheer, shaqaale caafimaad dhakhaatiir ayay diyaar la tahay oo insha allah xoogga dalka iyo dulmidiid la socon doona oo ka shaqayn doona hawshaas hadii la yiraahdo oo diyaar ah. Waxaa kale oo ay diyaar la tahay wasaaraddu soo diyaarisay oo diyaar ah 2 ambulance ama ambulanska loo yaqaano, 2 gaari oo ah oo gurmadka degdega loogu talagalay, iyaguna waa diyaar hadii la yiraahdo oo xukuumaddu keenaysa. Waxay diyaar la tahay wasaaradda amniga insha allah iyagana si degdeg ah iyaguna ay diyaar la yihiin ugu yaraan 2 baabuur oo baabuurtan Cabdibilaha loo yaqaano insha allah oo ciidanka ay kaashadaan hadii Ilaahay iraado diyaar bay leeyihiin. Waxyaabo kale oo aan dhexda ku soo jirana waa jiraan. Dhiirigelinta ciidamada waa Khadiija nala joogta oo insha allah aad horeyna ugu aragteen, hadeertana magaalada Xamar gabagabayn doonta iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waana maanaya gabdhaha Soomaaliyeed, waxaana ka rabaa kulligood ayagoo isla socda halka inay soo istaagaan ayaga oo wada sahaydii iyo wixii lagu yaqiinayay deeqsinimadii. Mar kale waxaan ku celinayaa dadka reer Hiiraan, haniyad jabina, keligiin ma tihidiin, waa laydinla joogaa, horaa laydinka jiraa, gadaalla waa laydinka jiraa, labada dhinacna waa laydinka jiraa. Soomaaliya way xorowday, sharaf baad iyo cinwaanaad xorriyadda u tihiin. Marka waan idin ammaanaynaa, guul baan idin rajaynayaa. Intii idinka shahiidayna waa shuhado, allahu naxariisto. Inta noola sharaf iyo karaamo iyo qiimo ayay ku joogaan. Soomaalina ku daysatay halkan waxaa jooga, waxay noqotay furuntii dhammaan looga dirayay ciidamada meelaha la haysto oo laga xorayn lahaa. Hadday joogaan kuwo meelo kale u socda oo sii maraya hadii Ilaahay iraado, kuwo kalena way imaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan. Waana u mahadcelinayaa mar labaad dadka reer Hiiraan, gaar ahaan dadka magaalada Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waaw, wasbiilkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, $5 baad ku shuban kartaa, $15 baad ku shuban kartaa, $20 baad ku shuban kartaa.